ciidamada ammaanka degmada wadajir ayaa waxa ay ku jiraan howlgal ballaaran oo ay ka sameynayaan xaafadaha iyo weliba waddada laamiga ah ee degmada wadajir ee gobolka banaadir. ciidamada ayaa baacsanaya dadka iyagu isticmaalaha muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa xashiishada iyo sidoo kale dhalinyarada inta badan dadka dhibaatada u geysata, isla markaana tuuriyada kaga qaata mobilada. ciidamada ayaa sidoo kale baaraya gawaarida noocyadooda kala duwan sida gawaarida bajaajta iyo sidoo kale gawaarida waaweyn. howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka degmada wadajir ee gobolka banaadir. howlgalkan oo ay si wadajir ah u horkacayeen gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir Bashiir Maxamed Cali iyo taliyaha saldhigga degmadaasi Gaashaalo Dhexe Saciid Cali Maxamuud ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada wadajir iyaga oo beegsanayay goobaha lagu iibiyo laguna isticmaalo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka, gaar ahaan xashiishada oo dhalinyarada isticmaasha maalmihii la soo dhaafay ay wadeen dhaca mobilada iyagoo adeegsanaya tuuriyo. tiro dhalinyaro ah oo lagu soo qabtay howlgalka ayaa la geeyay saldhigga degmadaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegeen in sharciga la waafajin doono. intii howlgalka uu socday ayaa gudoomiyaha degmada wadajir iyo taliyaha saldhigga degmadaasi oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka waxa ay kormeer ku tageen baraha kontarool ee laga ilaaliyo amniga, iyaga oo warbixinno ka dhageysanayay ciidamada ku sugan kontaroladaasi. ciidamadii howlgalka ku jiray ayaa mid u baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. waxaa sidoo kale labadan mas-uul ay kormeer ku tageen goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha degmadaasi. gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir Bashiir Maxamed Cali oo faahfaahin ka bixinayay howlgalka ayaa ugu baaqay shacabka degmada wadajir in kaalin mug leh ay ka qaataan sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa ama gacan bir ah loogu qaban lahaa shakhsiyaadka isticmaala maandooriyaha xashiishada isla markaana dhaca u geysta shacabka. waxaan ka codsanayaa shacabka reer wadajir inay ka qayb qaataan sugidda amniga oo runtii maaragtahay muhiim u ah bulshada isku socodka habeenkii iyo maalin weliba. waxaan rabnaa anaga in haddaan nahay maamulka iyo maaragtahay taliyihii saldhigga in aadna garab istaagtaan oo nagula garab istaagtaan maaragtahay shaqada aan u taaganna hari habeen maaragtay aada sheegtaan tuugada meeshay ku dhaawamayso iyo shacabka dhibaatada dadka ku haya ee habeenkii maaragtahay dhaca u geysanaya ee mobilada tuuriyada ugu dhacaya. waxaana caawa maaragtahay aan qabannay rag maaragtahay maandooriyaashu maaragtahay habeenkii markay cabaan raba inay maaragtay ummadda dhibaateeyaan. haddii aan shacabka maaragtayna garab gelinna ma sugi karno annaga amniga. waxaan codsanaynaa waxay tahay inay maaragtay ka qayb qaataan amniga bilicda degmada oo maaragtay iyadana maaragtay soo kabanaysa. waad aragtaan laamiga weyn ee maaragtay laamiga isu xira Narkiinle iyo Wadajir dhismihii ka bilowday la dhisay laamiga la saaray, shacab aad arkaysaa maaragtay in ay sameeyeen horba laamigii la dhisay in ay maaragtay wasaq iyo maaragtay cara iyo guud ahaanba inay nadaafadii laamiga ay ku dheelaan. waxaan rabaa shacabku inay maaragtay hagaajistaan, qof waliba horteeda inay hagaajisato oo bilicda ay ka qayb qaadato, amniga ay ka qayb qaadato. annagana haddaan nahay maamulka iyo maaragtay boliiskaba oo ugu horeeyo taliyaha saldhigga waxaan maaragtay diyaar u nahay hari habeen inaan amnigiina aan sugno hari habeen aan u taagannahay. taliyaha saldhigga degmada wadajir ee gobolka banaadir Gaashaalo Dhexe Saciid Cali Maxamuud ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono cid kasta oo lagu soo qabta iyada oo gacmaha kula jirta waxyaabaha amniga dhibka u keeni kara, sida iyaga oo iibinaya ama cabaya xashiishada. howlgal ballaaran aan ka wadnay dhammaan waaxaha degmada. waxaa hadda aan tagnay ilaa 12 goobood oo howlgal oo ka socday, baaritaano gaadiidka lagu baaraayo ka socdeen, dadka socda lagu baaraayo. hadda waxaan taagannahay Waluxubi oo maalmahan ku badat marmar qaar ay ka dhacaan dhacdooyin kooban oo dhaca. maalmahan howlgalkaas aan u bilaawnay waa gacanta lagu dhigay. ilaa hadda kiisaska dhaca waxaa u xiran ilaa 6 qofood oo laba ka mid ah shalgiina maxkamadda. ilaa aan ka ciribtirno burcadaas waxaa u taagnaan doonaa howlgalkan joogtada ah. shacabka waxaan codsanaynaa inay la soo xiriiraan 991 si dhibaatada deegaankooda ku jirta wax looga qabto. keliya waxaa kugu filan inaad garaacdo 991
وحالا كاقي جاوا ايو هولو دينا افرلاات ساع افرلاات ساع وتاقيهين سيدك ديگانا وحالوو من دونا قوبتا ادكا وعدي وحانسون اينا مركا داركتان عد اذن دباتين ايسا اما دادك بلود استعمالا اما ميالاها بلود لغو ايبيو اينا اسل مركا ديگ ديس ولسو حررتان اما تلفونا دينا واتقانان ولسو حررتان سي لغو هرتاقو انتي ساد عنكار كتب تقا وحاكفي عان كار تقا dadka aan hadda aan soo xirnay oo dhowr laatin ka gaarayo waxaan rabnaa inaan barasa sax marsiino waad aragteen xashiishki xashiishii cabaayeen iyo baladdi inteeda balad kala duwan ay cabaayeen oo ku soo qabanay sharciyan ku hurgeyn doona dhamaan waxa u sheegayna cid kasta oo iibisa baladdaas iyo cid kasta isticmaasha inay ka waan toobaan waxaas ay ku jiraan intii ay hooshaas wadaan anagana hoosheen waa wadeena howlgalka ciidamada amaanka degmada wadajir ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi ayaa ah mid joogta iyadoo taliska saldhiga degmadaasi uu balan qaaday in har iyo habeen ay ka shaqeyn doonaan sugida amniga degmadaasi Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier